سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي شمر وكن. haddii aad meesha riyadaada iyo dreamkaaga iyo waxaad rabto meel aan ahayn haddii aad taagan tahay macnaheedu waxay ka dhigan tahay dreamkaaga iyo riyadaadii ma gaarayso. يا أمتي عهدا بأن أتعلم فعلو بسم الله الرحمن الرحيم dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaanba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. salaam qiimo badan kadib ku soo dhawaada maanta halkan waxaan idiga soo jeedi doonaa xalqada labaad ee barnaamijka riyadaada run u bedel. xalqadii koowaad waan soo qaadanay barnaamijka riyadaada run u bedel. qofkii xalqadii koowaad aanan la socon ama aanan soo marin please xalqadan inta aadan daawan ka hor soo daawo xalqadii koowaad ee ku saabsanay barnaamijka riyadaada run u bedel kaas oo ahay si aad riyadaada run ugu bedesho waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho awoodahaaga iyo fursadaha aad haysato. maanta xalqada si aad riyadaada run ugu bedesho waxay ku saabsan tahay inaad gasho gelitaanka caalamka riyadaada. يعني qof kasta oo dunida jooga wuxuu leeyahay dream iyo riya ayuu leeyahay laakiin waxa dhacda adduunka dad fara badan ee riya leh oo dream leh oo wax ku taamaya laakiin nasiib darro umrigooda oo dhan waxay ku bixinayaan meel aan ahaynin meeshii riyadooda ay jirtay ayay ku bixinayaan. idan haddii aad meesha riyadaada iyo dreamkaaga iyo waxaad rabto meel aan ahayn haddii aad taagan tahay macnaheedu waxay ka dhigan tahay dreamkaaga iyo riyadaadii ma gaaraysid sababtoo ah dhankeeda ma aadinba sababtoo ah mar si riyadaada aad u gaad waa in riyadaadii aadaa taas ayaa runtii aad iyo aad uga horeysa. waxaan idiin soo qaadanayaa qiso yar oo uu sameeyey nin la yiraahdo Mauricio Sarri waa nin tababara ciyaareed oo weyn oo Talyaaniga oo Juventus iyo meelo fara badan runtii soo ciyaaro mid kamid ah tababarayaasha ugu qatarsan adduunka dhanka ciyaaraha marka laga hadlayo. ninka qisadiisa ayuu qoray qisada marka waxay xiriir leedahay barnaamijkeena riyadaada run u bedel sidaas darteed ayaa wax ka soo qaatay. ninka wuxuu leeyahay 20 sano ayaa waxaan ka shaqaynayay xisaabiye ayaan ahay waa 20 sano 20 sano umri gaaban ma waa umri aad u dheer ama waqti aad u fara badan waa marka wuxuu dhahay 20 ka sano waxaan aad u karaahsan jiray xisaabinta iyo markino accountingka iyo wax la xiriira iyo caalamkaas aan ku jiro wuxuu ila ahay caalam aan ka harayo caalam aan jeclayn caalam aan aaminsan inuu caalamkayga ahayn marka wuxuu dhahay marka xisaabinta ka soo baxo oo shirkadii wixii aan ka soo baxo meel baa fadhiisanaya ciyaar ayaan ku mashquulaya marka wuxuu dhahay waxaan dreamkaygu ahaan jiray inaan noqdo tababar weyn oo ciyaaraha dhanka ciyaaraha ah oo yaani naadiyaasha ugu qatarsan dunida tababar inaan noqdo ayaan jeclaan jiray ayuu leeyahay saas darteeda laakiin waa xisaabiye lacag badan uu qaadanaya dama xisaabinada lacag fiican uu ku qaadanaya mushaar fiican uu haystay qoyskiisu aad u lanaay qatar u ahay maalintii dambe go'aan adag ayuu qaatay go'aankaasoo ah wuxuu iska casilay inuu xisaabiye noqdo oo dambe ayuu iska casilay markuu iska casilay weerar culus lagu qaado waxa ku qaaday qoyskiisa xaaskiisa ilmihiisa waalidkiisa dadkii yaqiin asxaabtiisa war adiga ma waalantahay waxa tahay xisaabiye weyn waxaad qaadataa lacag aan caadi ahayn waxa ka babacsan guriga leedahay nolol leedahay wax kasta leedahay waaytay u socotaa intaas ay leeyahay markaas uu dhaamaya dibdaba u laabmaayo waxaan u laabana mala waa inaan riyadeydii run ka dhiga caalamkayga waa inaan galo idan caalamkiisa inuu gala ay tahay caalamka ciyaarta iyo riyadada ma ahan xisaabinta iyo dhaqaalaha iyo lacag dhankaas ma ninkii wuxuu bilaabay maadaama waqti uu helay inuu naadiyaasha wadankaas ka jira inuu la waxeeyo inuu yeesho u tago inuu waqtigiisa ku baxiyo inuu la kulmo ciyaartoydii inuu la kulmo tababarayaasha kale inuu caalamka tababarada uu si fiican u barto inuu cilmigaas akhriyo inuu mutaabiceeyo inuu fahmo markii dambe ayaa waxa loo dhiibay mid kamid ah naadiyaasha yaryarka ah ayaa waxa loo dhigay tababare نادي أيوه حو كان ما شاء الله بقول نقد نادي قطرة كده مثل كان لوني بكده من إله أو كنا قوام مثل كمذا تبرياش أو عن سنة عالم كدوك أو عن سنة تبرة مارك نادياش رنتي تبرة نيجي وحول نقد ناجح أو أبي أقول يستا طبعا ناجح كم هين عالم كي كانوا حسابين تجسد العقول هلا لكن حسابية إسك عادي أيوه هاي ما أوصلنا قد الطارة صوته ماشي أو جعلاي أو ريدي سي أهد معه
sidaas darteeda qisadaas iyo sheekadaas maxaan ka dhex fahminaa please markaa rabto riyadaada run inaad ka dhigto waa caalamkeeda inaad gasho caalamkeeda inaad gasho waxaa loola jeedaa waxa aad ku riyoonayso waa inaad dhex gashaa waa inaad akhrisaa waa inaad fahamtaa waa inaad xaadirta dowlad tababar ka qaadataa waa inaad wixii fahamtaa waa inaad wixii dhex gashaa haddaadan dhex gelin caalamkaaga weligaa riyaa joogaysaa wax allaale waxaa rabto ku riyo haddaad rabto inaad noqoto maalan qof oo engineer weyn inaad noqoto waa inaad engineerida dhex gashaa haddaad noqoto IT iyo maaragtay computer science inaad qatar u noqoto waa inaad noqotaa haddaad jeceshahay inaad tababaro caalamiya noqoto iyo dadka inaad saamayso oo haddaad jeceshahay waa inaad dhankeedii aadaa caalamka inaad gasho waxaan aaminsanahay mid ka mid ah sababaha ugu muhiimsan ee insan ku guuleysan kara kaba xataa mararka qaarkood inaad aqoon yeelato waxa ka muhiimsan inaad caalamkaaga aqoon waxa ula jeedaa formally inaad maaragtay dugsi sare jaamacad PhD waxaas inaad qaadato inaad caalamka gasho waxaa jira dad fara badan hadda Soomaaliyeed oo ganacsato ah oo milyaneer ah waligoodna aan formal waxbarasho gelin maxay galeen qodobkan hadda ay idin sheegayaan waxay galeen caalamkii businesska iyo ganacsiga lacagta lagu sameeyay ayay dhex galeen caalamkaas haddaadan dhex gelin ma samaynayso inaad hadda tiraahdo maalan waxaan rabaa inaan noqdo milyaneer aan sameeyo laakiin aad maqaayad aad ka tahay waardiye ka tahay ma milyaneer baa ku noqonaysaa ma jirto waa inaad meeshaas ka tagto oo dukaan furata dukaan ka bilowdaa kadib supermarket aadaa kadib aad soo degsatay adduun kadib kor u socotaa waa in caalamkii ganacsiga waa inaad dhex gashaa laakiin meel kale taagnaana riyadeeduna waa meeshaan wax isku qabanaya mara idan waxaa su'aal ah oo aad iyo aad muhiim u ah la isweydiin karaa sidee caalamkayga ku geli karaa caalamka waan fahmay sidee ku geli karaa dabcan caalamkaaga saad u gasho waxaad u baahan tahay afar shay inaad afar tallaabo inaad qaado tallaabada koobaad inaad biicada aad ka shaqaynayso inay tahay biico riyadaadii rumaynaysa inay tahay bimacnaa waxaa loola jeedaa waxa aad qabanayso ya iyo inay islahaadaan riyadaadii inay isleeyihiin haddii aad tahay ganacsi milyaneer inaad qatar waa inaad business ka shaqaynayso iyo lacag qaab lacag aad ku heli karto inaad ku samaynayso haddaad rabto inaad noqoto PhD professor qof jaamacad dhiga waa inaad akademiyada qatar ku tahay oo research samayso oo wax qorto buug qorto oo wax samayso oo dhankaas aado meeshii aad rabto biicada inaad taagan tahay inaad marka hore xaqiijiso waa number 1 xaqiiji riyadaadii meeshii ay jirtay ama biicadii ay jirtay inaad ku dhex jirto aad iyo aad u xaqiiji kaas waa qodobka koobaad ama tallaabada koobaad tallaabada labaad maxay tahay systemka oo u shaqeynaya caalamkaas adiga aad dhex gashana la falgal macna adduunka si wax kasto adduunku waa system shay kasto qaab u shaqeeyo leh hada siyaasad markaad galayso siyaasad qaab u shaqeysay leedahay luqada terminology la isku isticmaalay leedahay qaab loo isticmaalay leedahay meel laga gal albaabay leedahay meel laga baxay leedahay waxa soo dhan systemkaas ay u shaqeyso waa inay fahamto hadii kale adoo meel gaarin madaxa lagu dhufanay business hadaa rabto system uu leeyahay oo akademi hadaa rabto meel kasto aad tagto nidaam ay u shaqeysa ayaa jira systemka ay ku shaqeynayso iyada systemkaas la falgal baro samay wixii samay kaasna waa talaabada labaad oo caalamkaaga inaad gasho caalamka riyadaada inaad gasho ay tahay talaabada saddexaad oo muhiim ah oo caalamka riyada inaad gasho ay tahay oo aad muhiimka waxa waaye in aad la saaxiibto oo aad barato dadka khubarada ku ah caalamkaaga يعني عالم كريادة على ضدك خبرتك كوه إن الآدي أقول صاحبته يجي وحكي فائدة تصار مثلا وحارب تاعنا نقطة تببرا وين أو عن أو ضدك إسبدل سامين لكوياش ومد إسبدل كوياش إن أنا نقطة أيام دونيسا هذه أساس ربطه تببرياشا ودنك كجيرة تببرك قاضو بوجه تببرها آخري إظهار مري أديك تي وحلو يقانو ترين أو ترين رزقاضو ماله أنتج حرمها ودنك كجيرة أما مالها كجيرة للصاحب وحي هايان كقاضو سيهر مري ذن وصير دقائق إلى تجاري سميش عرب إذا العلاقات إلى الله سما يسأد أي مهم متهاي برامج كاس آدو مهمية مركب وحال صوش قضى كيس الدحاد وعلاقات كضدك برامج كاس خبرة كوه متك وحال ولي ومتك مهم سن أديك هدات ربط يعني إن وحن خبير كل نقطة وإن دتك خبير كوه وإن أتكتا لجوكتا وصاحبتا وحكو آخرسا وحكبرتا يجي لصاحبتا لجوكتا أدي مهمة طلبنا أفراد وأد مهم كوه سي عالم كاجي ولا نورات أو نحجش وحواي سفر معناه هذا محل رجيله waxaan rabto waa inaan u safarto Soomaalidu waxas ma yaqaanaan hal meel oo iska joogaya meeshiisa umriga ugu dhamaanaya waxas ma shaqeynaya waa inaad tagto meel caalamkaaga business rabta adduunka waa inaad soo wareegto waa inaad China tagtaa waa inaad Turkiga tagtaa hatta marka qaar dad qasma inaad wax soo gadato laakiin badeecadaha aad rabto waa inaad soo barato waa inaad dad cusub la soo kulanto waa inaad meeshii aad aado waqti ku bixisaa ha safarkaas wuxuu ku faa'iideynaa safar cilmi hadaa rabto cilmi inaad soo barato
waa inaad maktabadihii adduunka ugu waaweynay inta safarto aad u tagto meelihii safarka aad aado maktabadaha aad tagto aqoonta ka soo barato yani safarka oo waliba cilmiga oo wax kororsiga ah aad iyo aad ayuu muhiim u yahay wuxuuna ku dhex gelinayaa ama caalamkaaga inaad dhex gasho ayuu aad iyo aad uga qayb qaadaya سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي شمر وكن